waxaan uraysan daawadayaal halkani waa xulashada wararka qodobada aan idin haynana waxaa ugu waaweyn mucaaradka dalka oo shalay ka taagan ficilkii ay u falkiyeen farmaajo maxay tahay sababta dhabta ah ee mucaaradka daadka ugu dareen dhammaan qodobadii lagu heshiiyey cumar finish oo hub iyo gaadiid dagaal muqdisho la soo galay doorashada soomaaliya weji kala yeelatay iyo natiijo aan la mahadin oo laga cabsi qabo malaayiin mar ayaan idinkaga mahadnaqaynaa dhammaan asxaabteena sida gaarka ah noogu xiran fadlan aragtidaada wax dhisaysa iyo fikirkaada saliimka ah qaybta hoose noogu reeb daawashadaada wacan oad ku mahadsan tahay aynu ku bilowno waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay magaalada muqdisho kulan ku yeeshaan xubnaha golaha wadatashka qaran ee arrimaha doorashooyinka iyo guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo dowlad goboleed kadib walaac laga muujiyey hannaankii doorasho ee uu shalay soo saaray golaha sida uu ogaaday janaalka xulashada wararka waxaana si gaar ah diiradda lagu saari doonaa tabashada guddiga doorashada ee heer federaal uu ka qabo habraaca xilli uu kal hore isaga soo saaray habraac doorasho sidoo kale kulanka ayaa waxaa looga hadlayaa sidii loo hirgelin lahaa habraacyada doorashooyinka dalka sida amniga maaliyadda xulista ergooyinka qoondada haweenka iyo habraacyada xildhibaanada aqalka sare ee somalilan oo muddo muran badan ka taagan war murtiyeedkii shalay ka soo baxay ashirkii golaha wadatashiga qaran ee rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa daaha ka rogay in golahooda uu la wareegay awoodda doorashada xildhibaanada golaha shacabka iyadoo habraaca ay soo saareen uu ku jiraan kuwa u sahlaya inay gacanta ku dhigaan ergada wax dooranaysa golaha wadatashiga qaran ayaa sidoo kale waxa uu hoos u dhigay awoodda guddiga doorashooyinka heer federaal oo kolore soo saaray habraac doorasho waxaana midka goluhu uu awood buuxda siinaya guddiyada doorashada heer dowlad goboleed arrintan ayaa waxaa si weyn u diiday dhinacyada siyaasadda dalka soomaaliya golaha midowga murashaxiinta ayaa sheegay inay diideen habraacii shalay ka soo baxay golaha wadatashiga qaran ee ku aadan doorashooyinka mudanayaasha golaha shacabka midowga murashaxiinta ayaa diiday habraacii ay soo saareen golaha wadatashiga qaran golaha midowga murashaxiinta ayaa warmurtiyeed ka soo saaray habraacyadii shalay ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran kaasi oo si adag ay ugu hor yimaadeen golaha ayaa sheegay in habraacii ka soo baxay rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada uu yahay mid khilaafsan dastuurka dalka iyo heshiiskii 7-20kii maajo isla markaana si toosa loogu gacangeliyey madaxda dowlad goboleedyada dalka si la mid ah midii aqalka sare golahu wuxuu si adag u diidayaa habraacii ka soo baxay golaha wadatashkii qaran ee ku aadan doorashooyinka mudanayaasha golaha shacabka gaar ahaan qodobada la xiriira oday dhaqameedka magacaabista bulshada rayidka xulista xaqiijinta dabagalka iyo diiwaangelinta ergooyinka oo dhammaantood gacanta loo geliyey madaxda dowlad goboleedyada ayaa lagu yiri qoraalka golahu wuxuu in muddo ah hortaagnaa isku daygii uu madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday maxamed cabdulaahi farmaajo ku doonayay inuu doorashooyinka dalka ku boobo waxaana suuragal ahayn in golaha wadatashiga qaran ay dhaqankii farmaajo laga diiday u dabamareeyaan sidoo kale waxaa qoraalka ka soo baxay midowga murashaxiinta lagu sheegay in habraaca uu soo saaray golaha wadatashiga qaran uu dusha sare magac doorasho ka sito laakiin gudihiisa uu magacaabis toosa yahay golahu wuxuu ka digayaa cawaaqib xumada ka dhalan karta doorasho la boobo ama lagu shubto oo ay ka mid tahay in beesha caalamka iyo shacabka soomaaliyeed ay ka aamin baxaan doorashadeenna ee nidaamka dowladnimada uu waayo sharciyadda iyo aqoonsiga shacabka waxgaradkii siyaasiyiinta doonaysa dowladnimo sax ah ugu dambeyntii golaha midowga murashaxiinta ayaa soo jeediyey 7 qodob oo ay ku sheegeen in lagu gaari karo doorasho xor iyo xalaal ah oo ka dhacda dalka cumar cabdirashiid ayaa ka hor yimid go-aanadii ka soo baxay shirkii muqdisho ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya cumar cabdirashiid cali shirmaarke oo qoraal soo dhigay bartiisa twitterka ayaa waxa uu kaga hadlay qodobadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee ka dhacay magaalada caasimada ah ee muqdisho ugu horeyn cumar cabdirashiid ayaa ka hor yimid go-aanada ka soo baxay shirkaasi wuxuuna tilmaamay inay abuuri karaan xiisado hor leh sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in gebi ahaanba meesha laga saaray
hufnaantii geeddi-socodka doorashooyinka ayna awoodda isku soo koobeen madaxda maamulada dalka Cumar Cabdirashiid oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in dib u eegis degdeg ah lagu sameeyo qodobada qaar ee warmurtiyeedka la soo saaray. Hoggaamiyeyaasha gobolladu waxay ku guuleysteen inay xoojiyaan awoodda ay ku leeyihiin doorashooyinka aqalka hoose. Warmurtiyeedka ayaa wax u dhimay hufnaanta geeddi-socodka haddii aysan helin taageerada dadka Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa inay kiciso xiisado cusub oo laga yaabo inay rabshado dhacaan. Dib u eegis degdeg ah ayaa loo baahan yahay, ayuu yiri Cumar Cabdirashiid, ra'iisul wasaarihii hore. Waxaa kaloo uu ku baaqay in loo baahan yahay in laga fikiro mustaqbalka Soomaaliya iyo doorashooyinka soo socda si ay natiijada u noqoto mid la wada ogol yahay. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirkii wada tashiga qaran ee u dhexeeyay dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasi oo qodobada laga soo saaray ay muujinayaan in awoodda doorashada gaar ahaan tan golaha shacabka loo gacan geliyey hogaamiyeyaasha shanta maamul ee dalka. Cumar Filish ayaa gaadiid dagaal iyo ciidan badan kala yimid shabeellada dhexe. Sidaynoo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa gobolka shabeellada dhexe ka dalbaday ciidamo militari ah iyo gaadiid dagaal kadib markii uu xoogaystay xiisadda u dhexeysa isaga iyo taliyaha booliiska Soomaaliya. Xiisadda ayaa ka dhalatay kadib markii taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar uu amar ku bixiyey in awood ciidan lagu joojiyo dhismaha dhul danguud ah oo ay naafada qaranka lahaayeen oo ku yaala nawaaxiga dekedda Muqdisho, dhulkaasoo gudoomiye Cumar Filish ka dhisay baakinka gaadiidka ka shaqeeya dekedda Muqdisho. Taliye Xijaar ayaa gudoomiyaha ku amray joojinta dhismaha iyo xarika jarka, waxaana la sheegay in diidmada gobolka kadib Taliye Xijaar ku amray in awood ciidan lagu joojiyo hawsha halkaasi ka socotay. Xogta ayaa tilmaamaysa in Korneyl Sane Cabdulle iyo sarkaal lagu magacaabo Shaah Macabe ay gudoomiye Cumar Filish u soo dhiibeen shan gaari oo nooca dagaalka ah iyo ciidamo ku hubaysan qoryaha PKM iyo Basuko iyo hub kale oo ka mid ah noocyada fudud. Sidoo kale gudoomiye Cumar Filish oo markii hore ku socon jiray hal gaari oo nooca aan xabada karin ee buruufta ah ayaa hadda ka dhigtay laba gaari iyo dhowr gaari oo kale kuwa raaxada ah. Arrintan ayaa muujinaysa heerka uu gaarsiisan yahay xiisadda u dhexeysa Taliye Xijaar iyo Cumar Filish. Ilaa hadda ma jirto wax dadaal ah oo ka socda dhinaca dowladda oo arrintan xal loogu raadinayo. Abaabulka ka socda Muqdisho ayaa laga cabsi qabaa inuu saameyn amni ku yeesho magaalada Muqdisho haddii aan wada hadal lagu xalin. Dagaalyahanada Taliban ayaa hareeyay maleeshiyada uu hogaamiyo Axmed Mascuud. Taliban ayaa maanta sheegtay inay dagaalyahanadeeda ay hareeyeen maleeshiyada muqaawamada ah ee ku sugan dooxada Banjir, balse ay doonayaan wada hadal intii ay dagaal la geli lahaayeen. Tan iyo markii Taliban ay la wareegtay gacan ku haynta Afghanistan, koox muqaawama ah oo ka tirsanaa askarta dowladdii hore ayaa isku urursanayay Banjir oo waqooyi kaga beegan Kabul, halkaasi oo ah meel caan ku ah Taliban diidka. Dagaalyahanada waxay saldhigteen agagaarka Banjir, waxaa sidaasi yiri afayeenka Taliban Sabihullah Mujahid oo intaasi ku diray inay saddex dhinac ka hareereeyeen. Hadalkan ayaa imaanaya kadib warbixinno xalay soo baxay oo sheegayay in ciidanka Taliban ay buuxiyeen dooxada Banjir oo ah mid ka mid ah meelaha kooban ee Afghanistan oo aysan kooxda gacan ku hayn, halka madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Afghanistan uu sheegay in weli ay haystaan aagooda. Baraha bulshada ee kooxda iska caabinta ayaa beeniyey warar sheegayay in la durjiyey, waxayna sheegeen in dagaalyahanadooda ay weerar jidgal ah la heleen Taliban. Axmed Mascuud oo uu dhalay taliye caanka ah ee mujaahidiinta Afghanistan Axmed Shaah Mascuud ayaa Banjir ku ururiyey ciidan gaaraya 9,000 askari sida uu AFP u sheegay.
علي ماسيام نزاريو اه افيانو هالي كوحدان ساويرو ايقاد دي اف بي ايا موجينيه دقالي هاندا كوحدا او دولاتوس يا توبر عيدان سمينيا نزاري ايا الشيغي ان كوحدا دي اي دونيسو ان الريحان ان افغانستان لغا هرقليو نظام عصبو دولاديد بلساي ديارو يهين ان اي دقال لمان هدي اي لغم مارمان نقطو إذا مدى الدولة دوكا كلاي ميد قبلا كلا دوبان أيا سو غاري بانشير أيو أحمد مسعودو شاقي ورباهين تال عربية سعوديغا طالبان مداهي دونتو هدي أي وددان كسي سعوتو وحان ديارو نهي إنان دفاعنا أفغانستان وحان كدقينا ديك داتا يوسودو كلا هذا الكيس سير رعيي وحقاق داو ديال هالكان يكسو قبقبينيا وراركيو قدن بيا اسمالي قدهان عالم كيت كلا سعوتين حول شدو وراركا دا وشيدي نوعان واتكم هالسنتي نبات قليو.